waxa mar walba barka daahir yaa loo kordhinayo uu dheereysanayo maxaa u ogolaataan reer kulmiyo ee u yeeshaa waxaan u yeelaa mar walba u yeelaa waxaa kaca dad ka dalka oo culimo leh oo madax dhaqabaadya leh oo dhallinyaro leh oo waxgarad leh oo gabayaa leh oo hal abuur leh oo dad xilku dabqayo oo dadka iyo dalka u daraynaya ayaa jiro badan. Dadkaasi markay na dhex galaan waxay ku taliyaan baan u yeelaa. Yaan arrinta loo arkay dad ama iska baqay ama fulayaal isdhiibay ama ka gabaday ama tabare waayo loo arkay. Haa, waxaanu fulinimo ay noo noqonaysaa. Waan u tureynaa dadka iyo dadka iyaga. Isha cumar ka laalaada waxa xamar ka dhacayaa noogu filan waxaanu ku cibro qaadanay warma marka qaarkood waxaa lasoo mar waa ogeyn waydinka ka sheekeynayade war haddaanu gabano isa balbariya sasii jooganaya waxaa israacay oo dadku haydala arko oo ummaddu haydala arko oo shacbu haydala arko iyagu khaata ka joogsaday intii la oran lahaa kursi buu ku dagaalamayaa ku dheelay intii la oran lahaa iyagu marka khaati ka joogsaday war naga bayiya waxa kan.